شركان جرايد اي قبتين مسؤولين تا شركه بيها اي غوبلكا نوغال نواكو waxay ku soo bandhigeen qiimo dhimis ballaaran oo ay sameysay shirkadu markii ugu horeysay qiimo dhimista lagu sameeyay biyaha magaalada Garoowe la siiyo waxa soo gudbisay wakaaladda biyaha Puntland ee Baasaweyn maareeyaha guud ee shirkada Nuwaako Cabdirsaaq Maxamed Cismaan iyo Cabdinuur Maxamed Jaama Cabdinuur gaado yare ku simaha gudoomiyaha boordka Nuwaako ayaa ka waramaya qiimo dhimista shirkadu ay sameysay kaaso ah inaan sameynayno hadii la yimo lawa tixraacayna amarkii kusimaha gudoomiyaha hay-adda Baasaweyn inagoo tixraacayna amarkii gudoonka sare ee maamulka Nuwaako anagoo tixgelinayna duruufaha dhaqaale ee ku heeran dadka macaamiisha noo ah ayaan waxaan iclaamineynaa maanta inaan qiimo dhimis ku sameynay halka mitir kub oo biyaha shan fusto qiimahaas oo dhan soddon senti inaan dhimay annagoo u danaynna danyarta iyo dadka tabaabaysan ama dhaqaalahooda hooseeyo ee macaamiisha yaraa kambanigana Nuwaako 2006 ayaa la aasaasay ilaahay mahadli subxaana wa tacaala intaasi horumar weyn ayuu gaarsiinayay waa looga magaalada Garoowe xilligaas waxaa laga cabbi jiray ceel gacmeedyo oo shaala weyes la yiraahdo runtii ceelashii iyo suuliyaashii ayaa aada isugu darsami jiray waxaa ka dilaaci jiray maaragtay shuban daayarihii ayaa dilaaci jiray oo shuban ayaa intaas inta badan maaragtay baa dilaaci jiray cuduradu maaragtay way badan jireen oo xagga biyaha iyo sanitation ku saabsan arrimahaas oo dhan ilaahay subxaana wa tacaala fadligii ka bacdina fadliga dadkii isku tagay oo kambaniga aasaasay ayay ku joogsadeen wax badan oo ummadda xagga caafimaadkeeda ayaa u baaqday wax badan oo waxaa baaqday xagga kharasho fara badan oo xagga ku bixi lahaa maaragtay ceelasha la qodayo waxaad xisaabisaa Garoowe 10,000 oo qoys oo degan oo 10,000 ceelal gacmeed ay qodan lahaayeen maxaa dhaqaale u baaqday waxaad xisaabisaan 10,000 oo qoys oo yaraan Garoowe degan iyo ka badan oo ay u baaqdeen haamaha la saaro guryaha la saaro oo qof kasta tuubo uu ka cabayo welina waxaan isleeyahay biyihii heerkii la rabay lama gaarin laakiin wax weyn ayaa la qabtay kambaniga dadka ku jira runtii waxay u sameeyeen kuna saabsan sidii bulshada ku dhaqan magaalmada Puntland loola macaamili lahaa oo qiimo dhimis loogu sameyn lahaa biyaha maadaama uu hadda batroolkii in yar hoos u dhacay taa macnaheedu waxa weeye xaalad walba oo jida in bulshada iyo danyarta lala socdo oo la waafajiyo tabataabadooda iyo dhaqaalaha meelaha ay isleeyihiin waxbaa laga nasiihi karaana lagu tabantaabiyo looga roonaado runtii hay-addu macnaheedu maaha hay-ad macaash doonaysa laakiin waa hay-ad adeeg u samaynaysa bulshada ay-adda qiimo dhimistii ay hay-adda Baasaweyn hadda ka hor ku dhawaaqday oo ay aqbashay shirkadda biyaha Nuwaako in qiimaha laga dhigo 1 mitir kiyuub $1 iyadoo la dhimay qiyaas u dhow 33%. waxaan oran karnaa taasi waa arrin macno weyn leh waxayna dareensiinaysaa dadka in ay leeyihiin shirkadda oo shirkaddu tahay shirkad wadaag ah oo ay wada leeyihiin ganacsatada gacanta ku haysa iyo dadweynaha taasoo ujeeddada laga lahaa ay tahay in dadka loo naxariisto biyaha loo dhimo ay noqdaan kuwa tabarta yari biyo ay gadan karaan bulshada ku dhaqan magaalada madaxda Puntland ee Garoowe oo horey uga caban jiray qiimaha biyaha laga qaado ee shirkadda Nuwaako ayaa soo dhaweeyay qiimo dhimista ay sameysay shirkaddu markii ugu horeysay Cabdixamiin Salaabare Kalsan TV Garoowe